waanaki waxay imik nagu wareeriyeen daacadooda yara duriyeeyay nagu wareeriyeen waxaan jirin bay nagu wareeriyeen waxay u quuri laayeen inay tacsi sameeyaan waxa maanta dhintay ninkii aabihii ku dhintay halgankii mujaahidnimada la sheegay maxay tahay maxaa loo dagaalamay kuwa maanta talada haya maxay rasaastu ugu dhacday inay dadkan xoreeyaan ay qiimo u yeelan halka waxa noogu yimi wasiir wasiirkii xanaanada xoolaha Saciid Sulub yar baa ku gadooday oo shiiday arrintan waa ku xunayo yararkaasi inay shiid ka bilaabaan ma yahayn bacdama la joogo geeri iyo aas la joogo waxaa dilay ciidankeenii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo biliiska gacantooda bay ku baxeen kullu nafsin daa'iqatul mawt maanta waxaynu ku sugannay halkan oo aynu ku soo aasayno marxuumintii dhowaan ku geeriyooday mudaharaadkii nabadgelyada ahaa ama salmiga ahaa waxaan leeyahay marka hore ilaahay ha u naxariisto ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo kuwa maanta halkan aynu ku aasanno iyo kuwa gobollada lagu aasayba hadday ceer gaabo tahay iyo hadday burca tahayba dhammaantood ilaahay ha u naxariisto xaq darray ku dhinteen xaq darro ayay ku dhinteen iyagoo aan sidan qori ayaa xabad lagu dhuftay marka waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto mudaharaadka dhacdooyin ma doonayo waa maalin ducaahe inaan halkan maaragtay aan laakiin dhacdooyin badan baa ku suntan waxaan u sheegayaa un madaxweynaha weli dagaal Soomaaliland gashay marka cadowga aynu la gelayno weli dad intaan leeg oo ku dhintay ma jiro ama intaan leeg oo ku dhaawacmay ma jiro waxaan leeyahay xaqiraadda iyo yasidda iska daaya waanaki waxay imika nagu wareeriyeen daacadooda yara duriyeeyay ay nagu wareeriyeen waxaan jirin bay nagu wareeriyeen waxay u quuri laayeen inay tacsi sameeyaan arrintaas si gaar aan uga hadli doonaa waa maalin duco ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo aaskii baynu joognaa saddexdii nina lagu dilay Hargeysa ee mujaahidiinta noqday ilaahay ha u naxariiso jannadii naxariista allaha siiyo ilaahay qabriga ha u wasciyo qabriga ha u nuuro ilaahay ehliyadii iyo dadkii uu ka dhintay iyo soomaaliland oo dhan ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo khaas ahaan caayiladii uu ka soo jeeday ilaahay wax qaydlaha ugu bedelo waxaa lagu dilay xaq darro waxaa dilay ciidankeenii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo biliiska gacantooda bay ku baxeen taa xisaabteedu maanta noqonaysa laakiin waxay noqon doontaa waxaanaan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono lana keeni doono ciddii dishay haddii ilaahay dhaa eebba idmo waayo wixii haddii sidaa lagu yilaabo wax waliba saasay u dhici doonaan weeyaan marka waxaan leeyahay ilaahay jannadii naxariista ha siiyo ilaahay sabar iyo iimaan ahayn ilaahay haynaga siiyo ilaahay cayladoodii wax khayr qaba allah ugu bedelo ilaahay qabriga ha u wasciyo qabriga ha u nuuro inagana sabar iyo iimaan haynaga siiyo kuwa kale burca iyo ceer gaaba lagu dilayna sidaas laag baynu leenahay waynu ka tacsiyadaynaynaa ilaahay baynu u baryaynaa la xisaabtankeedu waxaanu ilaabi doonna ma noqon doono waa la arki doona haddii ilaahay yidhaahdo ina lillahi wa ina ilaihi raji'uun ina lillahi wa ina ilaihi raji'uun waxaynu maanta halkan ku aasaynaa saddex ka mid ah dadkii ku dhintay mudaharaadkii Khamiistii waxaynu ilaahay uga baryaynaa dadkii dhintay oo dhan dhammaantood ka ceerigaaba ku dhintay iyo kuwa burca ku dhintay iyo kuwan Hargeysa maanta ku aasaynaba in ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo ilaahay ha u dambi dhaafo talaxumay ku dhinteen gacanka xaq daran baa dishay waxaynu ilaahay uga baryaynaa inay heladoodii iyo qaraabadoodii ilaahay samir iyo iman ka siiyo kolle anigu mar horaan hadlay oon si aada u hadlay weliba aniga oo maaragtay dareen iga muuqdo waxaan imi kale ku kabayaa oo tvgan cbn siinayaa waxaan leeyahay inta dhaawacantay ina ilaahay caafimaad ha siiyo inta dhimatayna ilaahay ha u naxariisto eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dhammaan dadkeenna shacabka halkan tumaniya intay naga maqan ba ilahay samir iimaan haynaga siiyo kelmadda ku darayaa waxay tahay dhimasho ka fool xun oo taariikhdaynu soo martay garan mayno dadku waa dhiman jiray cadow baa ina diri jiray dowladdii soomaaliyaanu dagaalanay taliskii rejiimka ahaa dowladdii ina ilabeenu dagaalanay dadkaasu dhimashadaasu markay ku dhacdo sibay uga wada naxayeen soomaaliland waxa jooga laakiin waxa ayaan daraa maanta in dilkan aanu kaa ka duwan yahay inaan cadow waxbayna yeelin ee dad ehela oo walaala a qoryo laysugu dhiibay oo inamadii askarta ahaa shicibkoodii ay laayeen talaxumo iyo maamul xumo daraaddeed waxaan leeyahay waynu ceebowne soomaaliland maanta ta ka dhacday caalamka inoo gashay nabadgelyadeennii bay dhaawacday sumcaddeennii bay dhaawacday mas-uuliyaddaana waxa la siyaasiyiinta talada dalka haya hogaaminaya cid kulamo laba ahaa wax yar oo simbale oo laysku khilaafay oo ma sidaasaynu u dhignaa iyo ma sidaasaynu u dhignaa ku dhammaan lahaa ayaa inta ciidankii lagu hubeeyey amar lagu bixiyey shicibku hadday arrintaa ka hadlaan in la laayo oo rasaas lala nooco ilaahay wuxuu weydiinayaa intii soo amartay mas-uuliyadda koowaadna waxale madaxweynaha waxaan leeyahay maanta waxa ayaan daraa dadkii ehelka ahaa ee isku abtirsiimada gelayay inay calooshoodii isu xumaatay cundadii isu qabaan oo godob la kala dhex dhigay oo nin oo dhintaba kii dilay la garanaayo waxaan leeyahay inteenna maanta halkan timi cadifad baa halkan ka dhacday cadifaduna oo wax shucuurta dadka ku jiray laakiin
وحنا نفعي ماها وعيب سومال لان كوة دعضي إنه نكسو كبرنو ومن نمال لدونو ووحي عيب لها عيب توضل السيوض ودين إنه كي تاريخ دوغة شينا تاريخ مضاء ولحلو إلهي نكلا حسابتمو إنت نكلنا إنه وحي دنببت بادينو وحي دنببت بادينو أيا لو باهن يهي وحن مانتا بنتي نكي أبيه كل انتدى هلقنكي مجاهد نمال الشيغر يا محايت هاي محايا الله دقال ما هي كوة مانتا تلوها هيا محايا الرساس تقول هذا إنه دتك الحريان القيموية الآن يعني أيام دراهم يلا ترى ذي هيا يعني كوا كوي يجا ولا نتاي كوا دراهم الله يو وترحمه كل بتو وحنا لا يهاي ما أنت أرنت تاجن أفيد مرة سكان عضي وترحمه خلط كم الصورة عب ما أرن كل لعبو ترى لنا أرن كتيرو ما دحوينها ككوة ما هم دحوينين العدو البديدو سوا عدو البينا ديدا ماها وحويينا دوايل كم مقشوه وحوية إن هذا وحي الشرع يقرن صادق تو أتكو قرن قصته إن ده دين نجار إن تو وح كوس من سدع سين ودي جينا يسدع سال ودي جيا وترى دين ما أنت يا قنتينا آخر العمر باتين رجينا ما أنت ترى ده يا سليمان بآخر العمر يا موسى آخر العمر يا محمد كاهن بآخر العمر يا عمر تيجي خاتم حمية عيبها كوس موتينا تدخل ولا لا أنا النحل هسيك على نحل جينا دل كناها بربرينا هذا تاهور ترحمة إذا كان عليها هذا بريال إذا كان عليها وكل عبء سنتين ولا كذا بيسية بريال ضد كذا كل لواحد لا نفتي نودايو إن مضى إنه هلك أكو أصلي يا دشيك عندك حق دراني يا إنه جريد ودي شوقنا الله يا رحمة الرحمين بالله يا هاي إيه الكي يا غرابة دي أيه كان سمير يا إيمان الله يا كسي يا ولنا يسوع مال لا نوردن هلك واحد نقول يمي وسير وسير كي حنا نضح والله سعيد صلب إن يربا كوجدودي وشيدي أرنت أنا وأنا كحنا يا ير كاسين أي شيء تقابل عبان ما يهين بعد ما لتشوجو غيري يا أصل لتشوجو حبالها هين لقوا عمر غاطا يهيد هل كاسين هو غلط دعي غلط كانوا وحوي عيال إذا لما قبته عيال كم باب السمية وحنا الله هاي حكومة ده وحوي وزير الداخلية المهدرات كان كيف صحيح هذا هاي مركي دبنا نكي ليبى هذا هاي عرورة الله أرنت أصلا كاهري ما يسوا أديك يبي دحويرة بوالله قط بس على يا إنما دي تدخل علينا والله يا والله قرنا يا وين هبل هبل وين هبل هبل وحبلوا من بايا مركا واحد دين لا يا هاي إذا كنا أرنتنا إنت سامكسوك بكبيني يا